dara doomiye ay mudanayaal miisaaniyadda wax loo sameeyay inay wax ka qabato ka jawaabto baahiyaadka dalka iyo xaaladda ku sugan yihiin dadkeena. Waxaan rabaa oo wax ka oran doonaa dakhliga oo aan awoodda saari doono dakhliga ka maqan maxaa la yidhahdaa qodorasa miisaaniyadda oo lacag adag ah oo isugu jiri doona dakhliga dekedda berbera ku maqan dakhliga ku maqan hay-adda madaarada dakhliga ku maqan dadka janinteeda ka shaqeeya lacag markaa kabacdi ayaan wax ka odhan doonaa oo kharash gareeyey miisaaniyadda. Mudane gudoomiye, mudanayaal, dadweynaha reer Soomaaliland ee ku nool miyi iyo magaalo, buur iyo banaan, xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato, waxay noo doorteen hal ujeedo isku mid ah, waxayna saaran waajib isku mid ah, waxa laynaga rabaa xilgudasho isku mid ah, waa inaynu adeegna dadka reer Soomaaliland, daarayaynu ku marnay ilaahay hortiisa, wixii ka hooseeya mudnaanta la siiyaana, waa ku xadgudub daareed iyo ka hor imaan rabtaa shacabka. Waa wacad fur iyo balla ka bax, waa inta ilaahay diiday oo dhankaas. Dadkeennu waxay ku nool yihiin duuf nololade adag, abaaro, biyo la'aan, dhaqaale la'aan, caafimaad xumo, iyo inta ay keento baahida iyo lacag laanta. Dadka inta wax goyn kartaa way yartahay oo afra ku tirisa. Siciirka raashinka iyo nolosha oo dhamina kor ayuu socdaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaana loogu talagalay oo adduyadu ku xakamaysaa arrimaha dadku markayna doorteen 16 sannadood ka bacdi ee golihii hore bedelay, waxay filayeen inaan wax ka qabanno sicir bararka xagaa goostay ganacsatada heshiiska ku ah dhigmiirashada dadka dayarta ee aan haddana laga qaadin cashuurihii ku waajibay. Waxaana ku cadayn doonaa in cashuurihii laga qaadin warbixinta soo socota ku cadayn doonaa cashuurta qaaliga ee dulsaaran dadka inta danyarta, waxayna ka muuqataa dakhliga cashuura ay ka muuqataa siday danyarta u saarantahay cashuurta iyo sida u saarantahay maxaa la yidhahdaa u saarantahay dadka aan lacag kale lacag waxba laga qaadin. Adeegyada bulshada inaan wax ka qabanno ayaa laynoo doortay. Cadaaladda garsoorka, booliska, duruufaha adag ee haysta ciidanka oo ah kuwa ugu mushaarka yar ee uu saameynta ugu weyn ku leeyahay sicir bararku, waxa la siiyaa maanta maxay u goyn karaan mudanayaal? Lacag baa qaadataan, waxay qaataan milyan bay qaataan, milyanku muxuu gooyaa marka? Miyaanay ahayn inaynu ka doodno miisaaniyadda inagu ogsoon biyo la'aanta haysata dalka, gaar ahaan gobollada bari, iyo sidii dadka haraada biyo loogu qodi lahaa? Miyaanay ahayn inaynu mudnaanta siino sidii hooyooyinka umuraaca ee tooshka lagaga umuliyo aynu iftiin siin lahayn? Miyaanay ahayn inaynu ka shaqayno sidii waalidka shaqaysta ee aan dhididkooda waxba u goynin shilinkooda wax ugu jiri lahaa? Mudanayaal iyo mudane gudoomiye, horta inagu yaynu shaqaynaa maynaan wakiiladii shacabka ahayn? Miyaynaan ahayn wakiilo shacabku doortay oo ku yimid dareenka iyo doorista shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland? Mudanayaal, miisaaniyaddu waa inaan ka doodaa inagoo ka fikirayna wax ka qabashada arrimahan aan kor ku soo xusay. Waxaa sabiye kama dhibcaana inaanay sidnaba sax u ahayn inaynu waqti ku dilno waxaan dan u ahayn dadkii na soo doortay ee inoo haweyna. Doodayda markii aan miisaaniyadda 2022 soo eegay ee rugrugay, waxaan halkan mudane gudoomiye, mudanayaal, idinku soo gudbinayaa doodayda miisaaniyadda. Waxaana ka rabaa miisaaniyaddu inay ka jawaabto su'aalaha soo socda. Miisaaniyadda 30 jirsatay ee haddana ilaa maanta aan hargeysan ka biyalaaday mayna mudayn inaan dib u eegno oo aan isweydiino maxay hargeysan waraabo weyday oo kii u sii waday miisaaniyaddu. Miisaaniyadda ciidanka qaranka, ciidamada kala duwan ee 500 iyo 300 ka ah miisaaniyadda intii dalkani jiray, haddana aan ka muuqan nolosha haybadda ciidanka, mayna mudayn inaan jihadeeda dib u eegno. Silaca ciidanka iyo qoyskooda haysta maanta waxaa kasii daran ka ku gadaaban jiilka ay dhalaan
waayo waxay la tiicayaan gaajo caafimaad xumo waxbarasho la'aan waayo dugsi keliya oo bilaashi ma jiro oo kabugu yar waxa laga qaadaa 15 milyan uu qaataa askariga askariga hal qof oo ilmihiis aan la soo kacaa kufay ee iskuulkii ka soo bixiyey xaguu jaamacad ka keenaya waayo jaamacadihi scholarshipka laga helo waxa qaybsada oo kala goosta intiina madaxda intiina xafiisyada waaweyn fadhida iyo tijaarta ganacsataada baa kala qaybsada fase qalbi xanuun kalehi ee ugu darani waa scholarshipka aan askarta la siinaya inankee la soo kacaa kufeen miisaaniyadda 2022 boqolkiiba 20 ka midi mudanayaal waa gunniyo mushaak qofna waxba uma jiraan miyay lahayn inaynu ka fikirno siday wax ugu jari lahayn sicir bararka aanu bakhtiin lahayn miisaaniyadda aynu ugu eegno waxaan u gelayaa doodaydii miisaaniyadda dakhliyada maqan waqtiguna waa doodaydu xaqbu mudan u leeyahay markaa dhamaysto sharciga xeerosaadkaa siinaya waxaa soo koobiyana waan soo koobiya waad ku maadsan tahay mudane guddoomiye miisaaniyaddeenna guud sidii ugu dugu sheegay 78% waa kastamyaday ka yimaadaan cashuuraha berigana waa 20% waxay ku sheegaysaa un cashuurtaasi inay weli dadka danyarta iyo shacabka ay saarantahay maxaa la yidhahdaa cashuurtu waayo kiishka daqiiqda iyo isaga taabay cashuurtaas ka soo baxdaa waxa weeyaan wasaaradda maaliyadda iyo awaamir cad golahan uu furo cashuurta beriga kor loogu qaadayo shacabka hoos looga dhigay cashuurta maciishada ka sameeyay kasoo tegaysa kaliyada kalena waa 3% siday sheegeen 4 kastam ayaa cashuurta ka soo baxdaa 2900 dhammaan kastamyada kalena waa 7.6% ayay soo saaraan gobolka maroodi jeex saaxil tug dheer awdal 4.95 boqolkiiba miisaaniyadda dalka ayay soo saaraan sagaalka gobole kalena 5.5% bay soo saaraan waayo waxaan rabnaa inay shacabku la socdaan inta kale soo hadhena 3 wasaaradood iyo hay-ado kala soo saaray miisaaniyadda haddaba waxaan muhiimadda siinayaa dakhliyada ka maqan miisaaniyaddan ee lacagta adag ee ku dhacda muddadii dalkan ee hay-adaha shaqeynaya jeebadaha shaqsiyaadka gaarka ah ee golahan in rabo in ummadda soo saaro xog ururin aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in odoraska miisaaniyadda 2022 ka maqan yihiin dakhliye waaweyn oo kala duwan kuwaasoo kala ah dakhliyadan hoos ku qoran dakhliga hawaha shidaalka berbera dakhliga madaarka cigaal international airport iyo berbera airport ee maalintii dowladda la furay dakhliga dekedda berbera oo qaybo ka mid maqan yihiin dakhliga ajaaniibka dalka ku jooga ogolaashaha hawaha shidaalka lacagaha ay qaataa hawaha shidaalka wax ka mid ah khidmadaha kirada hawaha dakhliga hay-adaha madax bannaan cashuuraha shidaalka badda iyo bandhiga dakhliga arista shidaalka haddaba xisaabta soo socota waxaad ku ogaanaysaa lacagtu dalka ka maqan intay leeg xogururin aanu samaynay waxaanu ku ogaanay in bishii dalka uu soo galo shidaal dhan 25,000 oo bitukiyo golahan lagama soo horkeenin warbixintiisii oo naafta iyo 12,000 oo bitukiyo oo basool ah kuwaasoo ay ku waajibtay cashuur kirada haamaha iyo dakhliga baadhista mudane guddoomiye mudanayaal dakhliga lacagtaa ka soo bixi lahaa wuxuu ahaa 25,000 oo bitukiyo kirada 850,000 dollar inay ku jirtaa bayd miisaaniyadda cashuurta dowladda inay 1,000,000 iyo 980,000 dollar inay ku jiraan bayd cashuurta shidaalka naaftada shaybaarka inay ku jiraan 425,000 oo dollar ayay ahayd lacagtaa isku geyntu bishii marka la isku geeyo 730,000 baa yimaada oo bitukuyub lacagta waddanka ka maqanina waxa weeye marka la isku daro guud ahaan waxa weeyaan waa 15,900,000 oo siin somalilanta meesha ku jirtay
مقال كم وشحر يقرأ بكل كحصل أي شيء جينا دودا صدق يصد المليون طب التضاب وقال يصدق يصدقكم يشان يعفر دولار بوينت ايت او هاتا خلي كسو في الهه ما شدان كبربرا اي لوسيين وحصل لك 2022 ميزانيه الدوله دخايه ما شدان كا اي ودرت تخلي كسو خرون لها هابا او يحيى سنه 2022 5 مليون اي 999943 تاس هو عشوري دخلي شي بارك شدالكا او لبدوبين كم مقدر شهر ترى وحق بيهان ماشي كبحري دخلي كلاد هابا شدالكا oo sida la sheegay ay hadda ganacsatadu u wareegtay haba gar loonayay oo ka adeegay tii fiican ku dawladda waxa yadoo xusid mudan in sanadka 2022 miisaaniyadda haba sidaa ka bilbaray khasaare hal milyan oo dollar ah ay galeeyso taasoo macnaheedu yahay in aanay haatan bixin karin kharashaadka mashruucyada shaqaalaha ama waxii dhaqaale weynay lacag ay qaalaynay soo saartay ayaa mudan ku doobiyay iyadii difis ku jirto lacag ka baro xaaladda murugada ee ku sugan yahay maashdaalka waxa fiin murgilaya laba arrimood oo kala in aduun dhanka 12 milyan oo dollar oo deyn ah maashdaalka lagu leeyahay ay ka baxaan qadnada qarag kadib markii ganacsatada laga wareegay sheegeen in maalgelinta ay ku sameeyeen loo celiyo xukuumadda xukuumadda oo la qaadatay goor ay dhamaan sa lacagta asina laba sheegay deyn baa soo qaraa maalin walba qodobka labaad ayaa in muddo laba sano ah koor haba lagu wareejiyay shirkad laga leeyahay dalka Switzerland taasoo heshiiskeeda aan golaha wakiilada la kor keenin sida la sheegay heshiiska fulintu gaarka u gashay in shirkadaasi casriyeyn iyo ballaarin ku sameeyaysa haba balse dhalkeedu noqday khasaaraha ay taleeg ee ka maqan dakhli qaranka sidoo kale la sababay kor u kaca qiimaha shidaalka ee qaybta ka ah xil bararka baasena ku habsaday bulshada Soomaaliland waa in heshiiska la kala golaha wakiilada tala soo jeedin mudan guddoomiye mudanayaal waxaa soo jeedinaya golaha wakiiladu dadku guda gala baarista haba shidaalka iyagoo kaashanaya dadka guud natiijada baarista la lagu xisaabtamayo jiriinta haba shidaalka iyo wasaaradda ay qusayso in xeerka maamulka haba shidaalka dadka loo sameeyo lana xaqiijiyo nidaaminta iyo maamulka wanaagsan ee haba shidaalka si loogu faa'iideeyo fursadda dakhli ay u leeyihiin dalka in shirkadda traffic gure heshiiskeeda loo galo golaha wakiilada in dakhliga baarista shidaalka sheebaarka oo ay hay'adu noqdo 2,200,000 ay wasaaraddu qoondaysay 920,000 oo kaliya sida ku cad miisaaniyadda haamaha shidaalka ee hay'adaha madax bannaanbaad ka egisa taasoo macnaheedu yahay in aduun dhan 1,287,480 ay tahay wasaaradda maaliyadda ku soo darto oo daraska miisaaniyadeeda inoo yaalla maanta in cashuurta shidaalka la dhimo waqtiga sicir bararka lagu jiro iyada oo loo daneynayo bulshada layn daran cunto la'aanta gaajada ee reer Soomaaliland dakhliga madaalka geysta ka maqan madaalka laba mashruuc oo dowladdu ay la soo wareegtay mudanayaal labada mashruuc dakhligoodu kuma jiro oo ahaa kii maxaa la yiraahdaa baaqinka iyo kii securityga lacagta si muddo kuma jirto miisaaniyadda haddana lacag baa la rabaa in iyadii dib loogu qoondeeyo oo shacabka inta laga jaro meelo kale baahi u noqon lahayd in iyada lagu daro lacagtaadagna iyadna waa kale warbixinteeda waa siinaya inaan doonana shacabki inagu noo kisho baaris yadda dheeraa lugelinay ayadaa ka fayday in khidmadihii ammaanka iyo baakinada security a baakin fees ay qaadi jireen shirkadaha kale ah shield risk management SRM baa loo jiriyay dalka oo kala maamuli jiray ammaanka iyo baakinka gegida dayuuradaha caalamiga ciyaal international airport aaray ku jiri miisaaniyadihii 2019, 2020, 2021, and 2022 adeegyadan ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gacan ku haystooda la soo wareegtay sanadkii 2019 balse aanay soo wareejin khidmadii adeegyada ammaanka oo la qaaday $26 halka baakinka la qaaday inta u dhaxaysa $1 ilaa $3 gaadhigii kolba inta gudaha aeroportka uu gaadhigaasi ku jiraayay ku xidhantahay waxaa kaloo xusid mudan xeerka takaaliifta ee dhaqangalka ah khidmadda uu waajibiyey qofka rakaabka laga qaado u ahaa $16 balse la kordhiyey ku dhawaad laba laab iyadoo aan qol u adsixinin oo tahay lacag xaaraan oo umadda laga qaado muddada 3 sano ee xukuumaddu adeegyada gacanta ku haysay ee aanay marnaba miisaaniyadda ku soo darin muddada 3 sano waxaa qaranka ka lumay aduun dan qiyaas ahaan
شن مليون شاب قال يوصلهم
لكن ما دام ان حكم رسمي يقول له اوكي قول له وكي الذي يمضي حق ليه انه وربحوا عليه وشعب يمشي وحنا نصب على مكه بدهم يجي ما دام ان يقول لك 70 سبعين وحاسب ان الحكم هذا لا ان شركه سنه 2022 في يوم ربع اي معاش لي اسلام كان هي سنه كان معاش لي 1 مليون 357,000 إلى سومال لا كاشو معاش كان لبيو تلوك مليون يا شطة بقول لك دولار أي شطة صبيستي مدة شطة سراهي حديثة تحكم إلى معاشو معاشو اللي ما كسنة كان لبيو لو هذا كله بيلا تكا يسميسي العلي ساو حتى لك كم قد ست عيال تلوك مليون يا بقول يا شاي لا تقول دولار قبل قبل سجنت العجاه كرك كم قد مدة دي بي ورش بينيسي كرا ده تبع مليون دولار بين لك بقى وين قال الله كيرو قال عن دولار شعبه اللي ما دي سوى كدوره كم بيرسدك أول ما يجون مني كم بيجي قرا كريه شعبنا يبقى كل كيف شري يصدق كم عاش كم هو هاي هو يصدق هي تكون مليون يبقى كل يشري لا تكون ضرر كم بيجي جودة هلا عقد كم قري وعشان يصدق مليون يبقى كل يشري لا تكون ضرر واجب علينا كسرنا شعب هو ضرر العقد ترى سو شيء مدرنا كده ويا مدرنا واحد سو شيء ثاني يا إن قلنا وكيله تبدأ كده كلا بارس تبدأ دبر برا الله ديرو كده كارا أو قلوا وكيشوا inta ma lacagii magraay sanadii hore iyagana la baadi doono in la sameeyo weel xogay dhufan oo ummada oo dhan kala socon karto wax qabka iyo wax soo saarka dhiga dhirbara ashura mudan yar wax qosol leh oo ashura dakhliga ka muuqda ashura waa ka baxay mid tan waa waa qaal leh waajib saaran dhiga dhiga waajib saaran inaan mudanayaan hadalka u qaybiyo si qof waliba waqti ku filan u helo 30 daqiiqo iyo laba daqiiqo halkii si halkan waa ka tuuqad soo jeedinta guddiga oo ay ka mid tahay dakhliga maqan oo ay dhamaan tud codsadeen in lagu soo daro dakhliga waxay ku jirtay way ku cadahay kharashka iyo mushaarku ilaalay in saameyn loo ciidamada way ka muuqataa sabarka way ku hadalay ee marka xayabaas oo dhan warbixintu waxay ku qaybin doonaa warbixinta ayuu golaahay ku qaybin la algo xaliga horta aadalka maxamedo adigu aad u qalo ku ixtiraam iyo qadarin soo daada dooda waynu wada leenahay golahan way u dhaxaysaa qof quri waqtigii maanta dhan ma qaadan karo ee way ee cali wax sinaya ee موضوع ايه
Thank you.